يوسف ميد العمر قدوم يكو حيجين كاتم عيادة أرر كمشاهدين تسويال والله اللي ورباهين تهايا كور بحيي حلق اللقبان ايوب حسكا سنة قردة أساقال يصدنا دي كسوريك تي دقال كبر عدور يكون يساقال بقول إي أفري سيديتن كي وحانا أو كور مي تاريخ دا أي حمبارسان تهاي مالين تاسي تضبية طبان كي أكتوبر كون يساقال بقول إي أفري سيديتن كي مالين تشوهادة دا إسنا إساقو بلشادة چمرية دا سومالنا نوغو باقي إن حسكا سيلوين iyo isla markaasina laga soo qayb galo waa maalin taariikhi ah waa maalin taariikhda ku weyn waa maalin aan rabnay inaan weyneyno waa maalin aan rabnay inaan nala weyneysan waa maalin aan rabnay in laga soo wada qayb galo dhamaan dadweynaha waxa ka codsan in laga soo qayb galo la soo weyneeyo la wada yimaado loo diyaar garoobo beegantahay maalinta salaasada ee fooday nagu soo haysa hadii ilaahay uu talo ogolaado si ina waxaan ka rajaynaynaa inaan ajiib doontaan oo soo ajiib doontaan oo ka soo qayb gali doontaan oo soo weynay doontaan dhamaan mujaahidiinta ururka islaam dhamaan dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ama goobaha kale lagu qabanayaba inaan ka soo qayb galno xafladii 17ka Oktoobar ee maalinta ku astaysnayd maalinta shahaadada oo aan ku qabanayno مانصور هوتيل